deegaanka laascaanood ay kula dagaalamayso maamulka Puntland kooxo argagixisa iyo dibley hubaysan ama kooxo huwana taasi miyana ku muuqan dhanka kale sida xukuumaddu sheegtay ama haddii ay xukuumaddu leedahay waxaan ka ilaalinaa shacabka argagixiso iyo wali maamulka Puntland oo ay gaadiid iyo hubba soo bandhigeen laga qabsaday taasi miyana ku muuqan in shacabka amnigooda la sugayo marka hore adeer anigu afka xukuumadda kuma hadlayo xukuumaddan anigu waan ku xogogaalsanahay taydaana saxa waayo markaan saa leeyahay waxa weeyaan xukuumadda warka gaadhaya ee loo soo gudbinaya waa war bias weeye waa war aan sax ahayn oo aan run ahayn bulshadana kuma xidhna xukuumaddu hadday warkaa sheegayso meeshan argagixisana ma joogto maxaan kuu sheegaa maamul Puntland oo ka dagaalamaya ma jiro waxaa isqabtay oo ishayay dadkii deegaanka ee u dhashay ee gobolka deganaa iyo Somaliland taariikh bayna leedahay isqabasho ma aha wax shalay iyo doraad bilaabmay waxaan jeclahay adeer dadka hufan ee wanaagsan inay taariikh ku dul noolaadaan arrintan conflict-ga taariikh soo socotay bay leedahay luqmaanow hadda maadaama adigu aad laba su'aalood oo ciidanka ay weydiisay anoo wasiir golaha wasiirada ee Somaliland waxaan u sheegay ka bandhigay arrin walwal aan ka qabay oo hata maanta dhacday taas oo ahayd ciidanka qaranku qaabku u dhiseen gareysay yahay inuu yahay qaab khatar ah sababtu waxay ahayd ciidamadii deegaanka deganaa waxa loola dhaqmayay sidii ciidamo aan muwaadiniin ahayn oo fantal iskaga hayo oo la fogeeyay oo inta lacag la siiyo ciidamada meel u dhow la dejiyay oo halka lagu horjoogay oo aan ciidanka qaranka aanay dhexgelin oo aanay la darajo ahayn oo aanay la miis ahayn oo aanay isku qasnayn marka golaha wasiirada waxaan ka soo jeediyay inay arrintaasi dhaawac ku tahay dawladnimada aynu doonayno militariga aynu doonayno inuu isdhex galo dadka shacabka kalsoonida ay ku qabayaan in dalkii la wada leeyahay oo ciidankii qaranka la wada leeyahay oo siyaasadii la wada leeyahay bay waxyaabahaasi baysu yihiin waa waxyaabaha aynu ku guuldaraysanay bay ka mid tahay marka arrintani waxyaabaha dhacay weeye maanta arrintii maalinta aan ka hadlay waxaan u soo jeediyay xilliga golaha wasiirada madaxweynuhu shir gudoominayay in ciidamada degdeg la isugu dhafo bari iyo galbeedna laga tuuro askari lagu khaldo darajadana ciidanku uu sinaado iyo saraakiisha iyo tababarka taan soo jeediyay taas ay ahayd maantana waxa dhanka kale ka dagaalamaya ciidanka Soomaaliya dagaalamaya waa isla ciidankii shalay iyaga dhinac deganaa ee Somaliland xagee marka argagixisada adeer ay joogtaa yes hadii dagaal ka dhaco meel cid walba dhanka kale wax ku eedaynaysa marka sax ma aha dadkii wadanka u dhashay inay isku eedeeyaan argagixiso ma aha inay isku eedeeyaan inay maamulka kale iyo wax kale ku jiraan arintani waxay tagaysaa sababta ciidamada aan leenahay laga soo qaado meesha ma doonayna dagaal ahliya inay arintani isu sii bedesho halka dhaafto ma rabno in ay arintani tagto dhaqankii Soomaalida foosho xumaaye xilligii dadku haragga iyo dhuuga xidhan jiray qabiil isu dili jiray tan hadda aad carabka ku adkaynaysana waa taa dadka deegaanada uga soo gurgurmaday dadka waa dad ay wali isku hayb yihiin laakiin maamul Puntland ma aha laakiin dadka isku haybta yihiin tusaale ahaan Somaliland waxa jira dad isku hayb yihiin oo deegaanka Soomaalida degan ama Djibouti degan ama meelo kale degan qofka Puntland ka yimid ee dagaalka laascaanood soo galay isku hayb ahaadaan dadka deegaanka soo la xukun noqomayo dadka xuduudaha ka soo talaabay adeer aad baad u mahadsan tahay luqmaano weliga ay Allah mid ogow waxaad ogaataa dadka Soomaalida ahay waa beelo waxba adeer kala qarsan mayno dadka Soomaalida ahay waxay gafeen inay runta isu sheegaan ma doonayno wuxuu inay noqoto maaragtay waxa aynu dadayno haddana aynu ku dhaqmayno dadka Soomaalida ahay waa beelo waana taa ogaato waxay dadkani ula mid yihiin dadkan aragtida meesha taala waxay ula mid yihiin qofka burca jooga ee u arka hiilka ka sugaya qofka jooga maxaa la yiraahdaa lughaye iyo gabilay bay ula mid yihiin dadkan oo uga dhow yihiin waliba laascaanood iyo garow waxay isu jiraan adeer 90 kilomitir وينad fahamto abtirsinya iyo dhalna way wadaagaan marka dhaqamada noocaas reer miyiga waa midka inta aan ka hadlinay lahayn war siyaasadda iyo qabiilka hal kala saaro dhaqankeena dawliga ayna ka koro nidaamka qabiiliga oo ha u koro dawladnimo marka ciidanka qaranka marka la isku dhafi waayay yaa qabiil ka dhigay ciidanka qaranka ma taas ma ka dhigay mise waxa ka dhigay maamulka Italiya gacanta ku hayay maxaan uga digay anigu maxaan way baan dareen uga qabay arrintan waa taata la raba qof kasta muwaadin inuu dareemo yes anigu waxaan dadka ku qanacsan in ummadda wax laga dhaxaysiyo ummadda la mideeyo haddana adeer markay runta tagto ma doonayno inaan noqono dad aan waxba garanaynin oo wax walba lagu la hadli karayo waa in runta la wajaho
oo qofka marka dhanka kale uu aad uga fogay xaqiiqda weyn xaqiiqda ku soo celiso dadkan gobolada degani waxay ka laalaadeen long time Somaliland xaqiiq dhab ah oo dib u heshiisiin ilaa hadda looma sameeynin qaraxana waxa keenay ka jawaabid la'aantii arrimaha amniga iyadoo ciidankii ugu badnaa dalka uu deganaa gobolka Sool waxa keenay horumar la'aanta xagga dhaqaalaha ee dadkii dhaqaalaha haystay iyo ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii la heshiin waayay waxa keentay in dadka cadaadis siyaasadeed la saaro oo la yiraahdo qofku inuu ha Somaliland yahay laga dhigo sideedoo muwaadinimada qof ma bixiyaadeer waa inaa ogaato hadda adiga Luqmaan oo ila hadlayay anigu waa u simanahay muwaadinimada ma aha inaan anigu Luqmaan marti uga noqdo inaan Somaliland noqdo iyo inaan noqon dhaqanka Somaliland hadda khaladaadka ka jirana waa kaas weeyaan kan doonay inaan samato bixinaadeer waa in dadka dhalinyarada maskaxdooda aynu furno qaangaadnimo iyo taariikhna ay ku dul noolaadaan adeer gacaliye waa intaas weeyaan arrinta ganacsiga aad soo hadal qaaday maxaad uga jeedaa waxaan uga jeedaa adeer Luqmaanow dadkan ummad dhan oo ganacsi iyo nolol ay la rabeen ku noolaada weeye laascaanood hal shirkad wadanka dhan ee Somaliland hal shirkad oo deegaanka ka soo jeeda oo ganacsi ku lug leh kama jirto Somaliland shirkadii haasi anigu aan maamulayay baa ugu dambeysay shirkada haas hadda kama hadlay arinteeda mar kale aan u deysanaya laakiin ganacsi dadkii dhammaa ee gobolka deganaa inay dhulkoodii maal gashadaan muddada inta leeg waxay uga maqnaayeen arinta difference maaragtay political base ka ee ka jirtay ama isfaham darada siyaasadeed iyo conflictiga u dhaxeeyay Soomaaliya iyo dadka deegaanka lamana xallin kadibna waxay noqotay dalka intiisii kale inay hormarto ummadii deegaanka deganeedna ay ku noolaadaan nolol aad u adag oo xagga dhaqaalaha وأنا تعال عن فهمنا وحي كانت إن أنت أي كانت بروباغان يا أفلقادوين سياسيين الصومالي نجوا وين أنا عرب كدورين إن عشورة الضدك اللي قاعدوا الصومالي لان إنه عنان تدكاسوا أي مرتكويين تلك نوع عيوت هاي النجلتش سياسية هذا أو سياسيين صومالي لان ما هضت كودنا هذا جو ضدك وضد حريرة وضن كدكن لكن سياسيين بدن أوردة تديجان كصومالي لان وحي قريب كيهين دبعتنا كقر حرير صومالي لان ضدك نيجا كلي luuqadooda foosha xun ay caadaysteen baana ka dambaysa in dadku halka gaaro ee TV-yada la soo fadhiyo oo la caadaystay in qof kasto discussion ku hadlaya TV laga soo daayo oo qabiil caayay ama qabiil yasay ama qabiil u geysanay waana waxyaabaha u baahan wali in reform lagu sameeyo iyo adeer iyo in dib loo saxo gudoomiye cabdirasaaq ataash adigoo gudoomiye ah oo gudoomiyaha warsaadeedka waa beriya oo marar badan sheegay xalka laascaanood adigoo gudoomiye ataashow maxaa ku diiday xalka gobolka inaad ka qayb qaadato sida cabdirasaaq khaliif oo kale isagoo gudoomiye golaha wakiilada xalka gobolka wada adeeraad baad u mahadsan tahay cabdirasaaq khaliif anagu man lihin yani gobolka xalku ka wada mid lamida iyo mid baan anaguna doonaynaa waxaan adeer Luqmaanow aad i weydiisaa waxa aan xalka nooca u noqon lahaa nooca doonaysid anigu ma garanayo xalku nooc u noqon lahaa marka aanu anaga ganacsigayagii iyo nolosheedii quruxda badneed uga dhaxbaxnay in aanu dalkan ka badbaadino inuu tuuxo maanta lugaha kula jiro inuu la galo ma garanayo wax ka weyn aan dalka u qaban lahaa ma garanayo adeer in aan wax walba u dulqaadanay oo qof kasta oo khaladaad siyaasadeed gelayo lagu kala fogaado dadku ay ku kala fogaadaan oo aflagaada ama waxyaabo aad u kharibin inaan ka aamusno oo bulshada aanan u soo bandhigin waxa ku hadlayo ma garanayo adeer waxa ka badan talooyin aan dawladda u gudbino oo madaxweynaha u gudbino golaha wasiirada u gudbino wax ka badan oo aan qaban lahaa ma garanayo waxa inaan intaan Hargeysa ka tago aan dadka gobolka degan iyo maamulka gobolka aan u tago aan dawladda xil hayn oo aan dawladda waxba uga baahan oo waxba weydiisan inaan laascaanood ugu safro inaan isfahamsiiyo maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ama gaar ahaan cuqaash oo kale ugu yaraan 2 jeer aan u safray barasaabka ugu dambeeyay hadda oo cuqaashi deegaanka ay isfahmi waayeen oo wada shaqayn kari waayeen 2 jeer baan u safray laascaanood inaan soo dhaxdhaxaadiyo soo heshiisiyo dawladna waligay ma ogeysiin waligana kala ma hadlin waxaan u arkay waajib aan gudanayo wadaninimo marka Luqmaanow ma aniga qofka saxda ah ee ku taagan ee Somaliland price-ka iyo qiimaha ku bixiyay inay midnimadeeda iyo shirkada ilaashato mise waa qofka ka qaadaysan taaga iyo u arkay in hadii maxaa la oran jiray abartii dusheeda roobele daawaraac tir dadka wada helmooyo daawaraac tir in yani ma aha yani in adeer khaladaadka meel kale laga raadiyo dad badan oo siyaasiyiin ah oo deegaanka u dhashay ilaa iminka waxaan naawilaynaa oo aan ciidanka u leenahay laga soo saaray deegaanka in dadka Chinese la siiyo ay dib ugu wada hadlaan waayo waxaan ku qanacsanahay dadku inay bariyeeshin karaan laakiin ciidan military hadduu xal keenayo kii Maxamed Siyaad Barre keenay
taangi hadduu keenayo taangi maxaa siyaad baraa keeni lahaa waa intaa weeyaan adeer inta aan diidayna annaga inay dhacdo tay gubaysaana waxa weeye qof kasta oo wanaagsan taladiisa in la diiday qof kasta oo ka talinaya in la isdilan in taladiisa la qaatay dilkuna waxa xal uu keenaa anigu ma aqaano weligeena kuma soo dhaqmin weligeena adeer qof dambi kama gelin ummaduna inay wada noolaataan rabnaado qof la wada xaragoodo oo qof walba uu faraxsanaado gudoomiyaasha xisbiyada ucid iyo wadaniyo hadlay gaar ahaan gudoomiye Faysal Awraabo kale waxa uu sheegay in dagaalkan 5 sano ay qorshihiisa soo waday dawladda Farmaajo gudoomiyaasha mucaaradku arinta ay sheegayaan in Puntland dagaalka ay ku jirto iyo arrimaha kale aad maxaad ka oranayd Cabdirasaaqo waxaan adeer ka odhan lahaa in dadka wadanka degani ay iyagu heshiiyaan oo danahooda gaar ah iyagu u maamushaan oo ay heshiiyaan yes wataan doonayaan ku raaxsanahay wataan doonayo anigu sababta aanu leeyahay ciidanka meesha laga soo qaado dadkana loo ogolaanay hadlaan waa in danahooda dadkan ilaahay meesha ku wada abuuray wada degani ay iyagu ka heshiiyaan oo ay qabsadaan taas horta taasaan ka leeyahay waana wax sax ah in dadka deegaan ayagu wada hadlaan oo cid kale wax u xallin kartaa ma jirto anigu ciidan Puntland ay leedahay oo ka dagaalamaya gobolka Sool ma ogi mana jiro waana ku cadeynaya inaan soo jirin laakiin wixii kale oo dhan dadka deegaanka marka ay timaado dhaqankan Soomaalida iyo verificationka anu social media kama hadlo waxaan ka hadlaa wax facts ma jiro ciidan Puntland ay leedahay oo garoonka jooga ma jiro tan kale adeer anu kama hadlo adeer Faysal kama hadlayo adeer anigu ma ka hadlayo dadka dadkan grade ka nahay baan ka hadlaa anigu Faysal waa dadka YouTuberiska iyo dadka followerska raadsada ha u jawaabeen laakiin arinta Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyaha Ciro wixii uu class aanood ka yiri ma yahayn wax war suxuna ka sheegay in ciidankana meesha la kala saaro nabadgelyada iyo wada hadal la ogolaado intaasna waa inta hadda kala hadlaya adeer waxaa soo baxay go'aamo in deegaankaas laga dhawaaqay maamul gaar ah oo hoos tagaya dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Taashow taamiyaad qabtaa adu anigu maanta waan iska casilay inaan siyaasad dambe aan ka shaqeeyo shalay haddaad shalay weydiin lahayd doraad jawaabtogan baan ku siin lahaa maanta inaan idhaahdo haddana waxaan hadda anoo maanta iska casilay siyaasadii inaan ka hadlo go'aamo siyaasadeed iyo maxay noqon doontaa waxay ugu noqonaysaa gabadhii gacanta loo midhagelisay meesha Soomaaliya haddana ay noqonaysaa marka ma ka hadlayo anigu laakiin mid ogow adeer waan ku celinayaa dadkuna adeer ha ogaadaan waxa adigu aad qabsan weydo cidna kuma qabanayso dadkan wadanka degan iyaga laga rabaa in ay fahmaan inay wada noolaadaan cidna uma garniqi karto qori caaradina laguma kala adkaan karo wixii ilaa 1991 Somaliland ka soo khaldamayna maamuladii kala dambeeyay ee Somaliland iyo dadka midiyada daabkeeda hayaba mas'uulka ah xukuumadda maanta ugu dambayso warku inuu cadaada wanaagsan waligeed consensus lama qaban علي خليفة جايد بسيدي كجت انتي سومالا سوق بريوتما يول سومالا هلا وضيشوا جراد عبد الغني بسيدا كجتجي وحلا لي وحي كد عيب إنه كان كل شغله إلى حد عن لجوا هذول برشلونة يدو إسكيد سو عفيدو عن لجوا حلين وحي لا صعنود كد عيب دل هابن هل ما اللي جت شوابين وحي الله عليه وحي أدر أنت إذا أفر بقولك كيلومتر سعودي بوحلا جروا وايدتكي هل شيء سياسة عن إذا كنت تكذبكم هين لكن بهل شيء دتكي سياسة دالك heshiisiyo waxa qofka maanta lagu eedeyn kariyo deegaanka ka soo jeeda Luqmaanow waa inaynu noqonnaa dad qalbiyan qaangaara oo garnaqsan karaya kadibna wax isu qiri karaya waxna heshiin karaya maanta dadkaasi waxa ka dhacay iyo meesha qaraxa siyaasadeed ka dhacay Luqmaanow ma wax loo simeeyay iyadoo oo halkan ka fiican baan la qaban kari lahaa maantana halka inaynu ku daba qabanno waxaan ahayn anigu ma aqaanay qofkii dagaal u yaqaan xal kaas ay ga badiyay hasii wado Cabdirasaaq Taashow intii arrimuhu dhawaayeen laguma arag markii xaaladdu xumaatay ayaad iscasishay maanta maxaad jibta qayb uga noqon weyday adeer anigu 3 bilood wadanka waan ka maqnaa caafimaad baan kaga maqnaa isbitaal baan long time ku jiray waxaan hadda isbitaal ka soo maqnahayna waa ka yar waa 12 casho marka wadankii oo waxaasi ka dhaceen waan arkay xaaladii ilaahay intaana waxaan daraasaynay wixii dhacay iyo khaladaadka labada dhanba mid walba uu galay kadibna jawaabteedii sidan ay noqotay anigu waxa aan ka hadlayo waxaan mar walba ka hadlayay adigu dadkii ugu badnaa interviewada la yeelan jiray baad ahayd ma waxaan qabyaalad la dagaalanayo midnimo ahayn baan ka hadli jiray maxaa gubay dadku waxaan ka hadlayay may fahmeen because of anigu waxaan ogaa dadka iyo bulshadu meesha kala joogaan iyo sida aan loogu baraarugsanayn in ay jirto qaybsanaan iyo dib weyn oo ka jira gobolada bari ee deegaanka maanta dib u ka taagan yahay Luqmaanow
cabdirasaaqow habeen dhaweytalo qoraal baa soo baxay layidhi cabdirasaaq baa yidhi sooshiyaalka qabsaday inkastoo hadal aan muuqaal hayn aanaan arag laakiin qoraal dadku ay arkayeen iyo hadalkaaga maanta way kala duwan yihiin taa maxaad uga sheegi kartaa bulshada anigu qoraalan qoray ma jirin haba yaraatee noocu ahaana runtii qoraalan qoray ma jirin meel aan wax ku qorayna ma jirin social media dad kamid ah baa qoray qoraaladaasna ma ahayn qoraalo aan iga turjumayay waana waxyaabaha maaragtay caadiga dadka caadiga ay sameeyaan marka taa anu kama jawaabi karo cidii qortay laakiin aniga ma ahayn laakiin Luqmaanow hadalkaagu kala duwan yahay maaha hadalkaygu maalintii aynu isbaranay maanta adeer waa isku mid waxaana weeye dadka qori Somaliland gabigoodba qori uma baahna adaan ku sheegaya xabadba uma baahna kaarana uma baahna aakana uma baahna military uma baahna ana hadda ku sheegay sababtoo cadawba male Somaliland dadka Soomaalida oo dhan cadow ma aha dadka deegaanka barina cadow ma aha military waxa loo sameystaa dawladda cadawga ana run ku sheegay adeer ma aha waxyaabaha aan dawladnimada u fahamnay khaladka ka dhacay Somaliland waxa u baahan tahay police iyo intelligence iyo dad security dalka gudihiisa suga anigu ma aqaano waxyaabahan aynu dawladnimada u baranay ciidan military oo ka dagaalamaya goboladii kamid ah isagu uu dawladda u ahaa anigu adeer xallo uma aqaano weligeena ma arag dawladda Afrikaanka waxa loogu yimaada adeer waa inuu ku burburaan dhibaatayna keenta halka inuu waxaan bulshada aan leeyahay problemkaas halka ayuuna dhaafin halkaana ha lagu xakameeyo dadka dhaqanka yaqaanana ha loo daayo gaar ahaan dadka isku deegaanka ah horta inay iyagu soo heshiiyaan wax waliba iyaga sidoodu ku noqon doono caadi noqon doona marka madax dhaqameed ayaa caynaba fadhiya arinta ay wadaan sidoo aragtaa arintan waa bayska waa taloola yahay in madax dhaqameedkaas chance la siiyo waxa loogu leeyahay madax dhaqameedku dagaal baa socda xagee madax dhaqameedku roolkoodu yaala dagaal baa socda laba ciidan baa soo fadhiya Luqmaanow tangiyo iyo BM baa loo isticmaalay magaalo lamida maxaa la yiraahdaa Saylac iyo Berbere iyo Gabiley loo isticmaalay oo ciidankiina uu meeshii fadhiya dadkan deegaanku sidee u aqbalayaan marka in ay nabad aadaan iyagoo tangiyo beebe la isku hor fadhiyo oo la isdilayo oo maalin walba hadii dagaalku uu qarxay ay boqolaal dhaawac iyo dhimasho noqonayaan aqli ma aha aqliga waxa weeyaan ciidankan in la kala qaado oo mid masaafo aad u fog la kala geeyo kuwan maleeshiyaadka ana la geeyo masaafo la isla ogol yahay kan kalena masaafo la isla ogol yahay la geeyo wax walba iyaga sidooda ku noqonaya dagaaladii cid walba adeer dhacday Burca la isku dilay Berbera adeer la isku dilay Hargeysa adeer la isku dilay meel walbana waa laga heshiiyay wuxuu kan kaga duwan yahay maanta waxba kaga ma duwan adeer Soomaalidu way taqaanaa dagaalkana way taqaanaa si uga heshiisana way taqaanaa laakiin in maanta qarnigan maanta 2023 inaynu u malayno in dawladnimo inuu u kordhiso in taangi la isticmaalo taas aniga ugu cusub cabdirasaaqow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inta xogagaalkayga rag saaxiiba oo isku dhoobaad ahaydeen intaanad go'aamadan qaadan ka hor ma la xiriiray tashi ma sameyseen talooyin ma u gudbisay muxuu kugu yidhi si xaaladda hadda taagan muxuu ku xalinaya haddii aad xogaal tahay adeer Luqmaanow horta anigu saan kuu sheegay muddo hadda xanuun baan dalka kaga maqnaa xaalad caafimaad markii ugu dambeysayna aan la xiriiray waxay ahayd markii conflictiga mudaharaadada ay ka bilaabmeen Laascaanood ayay ahayd talooyinkii iyo waxyaabihii aan gudbinayna wax laga qabtay ma jirto maanta marka macna badan ima sameynayso inaan maanta aan Muuse Biixi dhaliilo wax macna ay sameynaysaa ma jirto oo hebelba uu dhaliilay saas ma aha muhiimadu waxa weeyaan arintani waa arin guud oo dadka wadanka degan oo dhan waa saaran oo mas'uuliyad wadareeda anigu waxaan qabaa inay cid walba maanta arintani Muuse iyo cid kale toona fareeda ka baxday dad baa wadanka degan tala ka go'da in ka badan oo dagaalkan la wadi karaan ma jiro hadii uu madaxweynuhu u qaatay inay xal tahay in ciidan iyo dagaal la wado oo xanta hadaba la sheegaya inay tahay in nabad loo socono wali colaad la hurayo oo wali la sameeynayo eerboodho colaadeed ma u arko anigu in madaxweynaha inay macno badan sameynayso inaan dhaliishiisu laakiin waxa macno sameynaysa dadka nool ay noo talino wixii dhintay aan taas macno weyn la leh cabdirasaaqow waxaad ka mid ahayd adiga xagla toosiyay iyo Axmed Ismaaciil Samatarba xisbiyada beelaha darafyada Somaliland marka laga tago beesha dhexe oo beelaha darafyadu ay furteen oo la doonayay in siyaasadda Somaliland ay saami ku yeeshaan iyo jaangoonteeda iscasilaadaada ma muuqata inaad lumiseen fursad bulshadiinu ay siyaasadda Somaliland saami ku yeelato oo ay kaga qayb qaadato adeer bulshada waa bulsho wadankii degan haday la heshiinayaan bulshadan kale oo reer Somaliland oo ay saami qaybsi ku heshiinayaan anigu waa taa maanta aan ka hadlayo kulli anigu qofka ma yihi hadda shaqada qabanaya
aniga waqti badan oo 12 sanadood baan geliyay Somaliland in aan ka shaqeeyo inay wanaagsanaato waxa hadda aan ka sii shaqeyn doonaa waa arrimo khayriya iyo ganacsigayga arrimaha khayrigana waxa weeyaan hadii nabad laga hadlayo yes wax meel walba ay gasho lagu nabdayo wixii karaankay waan ka geysanaya waxa la khayriya kale waan ka qayb galaya laakiin siyaasad Somaliland oo dambe anigu horta dawaaniga iska casilay waana cadeeyay maanta inaan dib qayb uga noqon doonin taas halkaas aan oranaya Janiskana sheegaysana ma aha haddaan anigu lumiyo rag baan nool bariba marka ataash ma aha waxa jira 200 oo aqoon-yahan intaas oo kuna aqoon-yahan marka cid kasta Janiska buuxin karaysa hadii ataash buuxin kar waayay waa hadii la helo saad sheegayso cidishiinayso oo wadada la qaado way hadii Cabdisaaq Ataash oo Somaliland timaado ma laga yaabaa inaad Musabbixi la kulanto oo aad arimahan haday saa u sii socdaan talooyinka siiso adeer maya wax siyaasad ku saabsan cidna kala ma kulmayo Hargeysa waa magaaladeedii anigu waa deganahay oo ganacsiyadeedii oo dhan iyo nolosheedii oo dhan baa taala wayna oolaysaa dilahaydmo laakiin waqti badan baa adeer igaga lumay inaan dalkan u shaqeeyo sidaan ku sheegay wixii khayri ah baan anigu ku ekaanaya hadii nabad laga hadlo Musabbix aanan kala hadlin baan meesha lagu sheegay aadaya laakiin siyaasad dambe iyo wax ku salaysan madaxweynaha ma hadda Janiskaas waan ka baxay mana siyaasad dambana hadda kama shaqeynayo madaxweynaha qusaysay isagoo gaar ay tahay inaan uga wada hadal xalku muxuu noqonayaa ayaa isleedahay ugu dambeyn Cabdisaaq Ibraahim Maxamed Ataash halku wuxuu noqonayaa in la isdilo waa wax aan sinaba xal u keeni karin sinaba in aan la isdilin waa waxa ugu dhow ee xal keeni karaya waa la isdilay khasaara dhacay khasaara halka lagu joojiyo waxa laale iyo wixii looga gudbiyaana waxay noqonaysaa nabad iyo walaaltinimo way caddahay dhaqanka dadkana sidaas dadkuna ma aha dad gidaarada baarin dhex yaalaane adeer dadku waa dad isdhalay oo oo isku mid ah oo isku qabiil ah oo aan kala qabiil ahayn way heshiinayaan wayna wada noolaanayaan taa waa in la ogaado aniga taladaydu waxa weeye dadka tifiyada taagan ee moodaya in dadkaasina dambiilayaal yihiin iyo kuwa moodaya dadka kale horar yihiin sidaa ma aha dadkan madax fiican bay u baahan yihiin madaxdaana ka xumaatay dib kale oo jiraana ma jiro ummadan ha laga daayo qoriga la isugu dhiibayo hana la ogolaado inay wada noolaato waayo hadii cid aanay wada noolaanayn Luqmaanow waa inaad fahamto adeer oo garato ummadaas Soomaaliyeed meel kasta ha joogto baydhaba ha joogto loobiyo cadda ha joogto dil iyo qori bay la ordayaan aqli kale ma yaqaanaan dhowr iyo 10 milyan baa tiradooda lagu sheegaa dal 200 oo milyan oo qof ku noolaan kartana way degan yihiin suurtagal ma aha inay sii deganaadaan midab kale inay yeelan doontaa laakiin xilligeedaan u deynayaa taa waxa saxda ah waxa weeye wax suuragal ma aha in qori halkeeno qoriga hal la dhigo aqliguna ha shaqeeyo sidii wixii hore looga heshiin jiray baatana looga heshiinayaa wadana way u baxaysaa hadii ay beedmo laakiin dadka Janis hal la siiyo nabadda doonaya oo qoriga hal la dhigo ciidankana hal kala fogeeyo aad bad maasan tahay Cabdisaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo telefishinka MMTV waramayay isagoo ku sugan magaalada Copenhagen ee caasimadda dalkaas